xubno ka mid ah wasiirada ka tirsan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada ganacsiga degmada Wajale waxana ku helay barasaabka gobolka Gibiley iyo maamulka magaalada Wajale sidoo kale wufdi uu hoggaaminayay madaxweynaha ku xigeenka deegaanka ayaa soo gaaray degmada ganacsiga Wajale kulan ballaaran oo dhaxmaray mas'uuliyiintani ayaa ka qabsamay xarunta dawladda hoose iyo bangiga ujeedka socodkoodani ayaa daranaa sixir bararka saameynta ku yeeshay bulshada Wajale iyo isku beddelka lacagaha birta iyo doolarka taasoo saameyn weyn ku yeelatay ganacsiga degmada Wajale kulan dheer oo saacado qaatay kadib waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha ku xigeenka deegaanka wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliya iyo barasaabka gobolka Gibiley waxaana hadaladoodii ka mid ahaa salaasa oo bisha ay tahay 17 waxa halkan ku kulmay waxa halkan ka dhacay shir laba geesooda shirkaas oo daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo ka shirkan maanta waxa heer teori ka sareeyay heer ujeedii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guulo laga gaaray wixii laga qabtay arrinka sicil bararka waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxay waa sicil bararka laga hadlayay waxaa kaloo la isla gartay in hawsha gudeeda inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaanba wax looga qaban lahaa sicil bararka oo saameyn toban saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba Soomaaliland iyo maxay lahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan noogu dhacay ballaadhan oo iyaguna ka yimid jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda ka soo xigtay oo hoggaaminayay wasiirka runtii maaliyaddu iyo heer wasiir ah runtii halkaas sida waxa la soo gartay in ujeedada kulanku ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii looga wada shaqeyn lahaa sarif bararka iyo sixir bararka runtii deegaankeena saameeyay weliba inta badan ay keento lacagta birta ah wax badan baa la isla meldhigay guddiyo saddex heer la qabtay shaqadoodu way bilaabeen cilmi baaris baa la samayn doonaa insha allah wax badan baan laga qaban doonaa arrinta waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wafdi ku soo dhawaada dhulkiinni baa timaadeen dadkiinni baa timaadeen deegaankiinni baa timaadeen arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno xalal waqti dheer iyo waqti gaaban aan ula imanno inaan guddi wada jira oo isku dhafan laga qabto xaggan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba markaasaa darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay waxyaaba badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena haddaan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay waxyaaba badan oo mustaqbalkana inaanu saxna baan isla qaadanay guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay si aan uga kaaftoonana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabahay qabteen baan qiimeynaynay saddex guddi baa la aasaasay saddexdaa guddi waxaan isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan sidoo kale qorshe u beddelaan qorshahaana waqti gaaban iyo waqti dheerba sii loo sixi lahaa in si degdega ay hawsha guddiyaasha ay hawlgalaan markaasaa darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay guddigaana waxyaabaha ay qabteen wax badan oo ka mid a dhaliyeen baa jira in la sii xoojiyana si guud waan isla qaadanay mustaqbalkana insha allah sicir bararkan si wada jira hadda iminka guddiyaasha si aan waxqabadkooga u joogteynay haddii aan sidaa usii wadno wax badan bulshadeenna culayska hadda imi ka jirta wax badan baa ka daadigi karaan aaminsanahay aad iyo aad wasiid maxamed madarsi tanadoryal tv magaalada ganacsiyeedka degmada togo jaale